xildhibaan Siid Artan iyo xildhibaan Axmed Weys Cad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay dagaalka dhexmaray ciidamada qaranka Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo dibadda ka riixaysa dalkaasi Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadu markii ugu horreysay ku baaqeen in la garab istaago ciidamada qaranka Soomaaliland ee ku sugan jiidaha hore ee Tukaraq, iyagoo fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee kuwa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Waxaanay ugu baaqeen inay dagaalka faraha kala baxaan, iyagoo ku tilmaamay mas-uuliyiintaasi qaar aan waxba ka ogeyn waxyeellada uu dagaalku leeyahay. Xildhibaanadu arrimahan ay ka hadleen waxay yidhaahdeen: dadweynaha reer Soomaaliland dhammaantii, hadday ganacsato tahay, hadday tahay shicib, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, iyo haddii ay reer miyi tahay, dhammaantiin shicibka waxaan dhammaantoodka waxaan ugu baaqayaa inay is garab taagaan ciidanka qaranka oo gurma degtaga mid xoolo, mid nafeed iyo mid maalba loo fidiyo. Ciidanka qarankana waxaan ku habmalyeynayaa tallaabadii ay ka qaadeen nimankii la soo majara habaabiyey ee reer Puntland ee ilaa Soomaaliya isdaba socday, ee la soo majara habaabiyey tallaabadii ay ka qaadeen, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Siyaasi darteed waxaan leeyahay ciidanka qaranka dadkiina iyo shicibkiinu way idindaba taagan yihiin, halka ka sii wada. Haddaan hore uga socdo, waxa weeye Puntland runtii waa dal aanu jaarnahay, jaarkaagna laguma bedelayo. Puntland waxaan ku wada loonay nabadgelyo, dad aanu jaarnahay weeye, xaj baa naga dhexeeya. Ma fiicno inanka halka ka dhintana waa in Soomaali ka dhintay, kaxanka ka dhintana waa in Soomaali ka dhintay. Waxaan leenahay dagaalka xaq darrada ah ee dadka dhalinyarada ku soo majara habaabisaan ka daaya. Puntland waxaa madaxweyne ka soo noqday rag badan oo odayaala, ayaa madaxweyne ka soo noqday oo ka mid ahaa Cabdillaahi Yuusuf, ninka la yiraahdo oo taariikh badan ku lahaa Soomaaliya, ku lahaa Kornel Cabdillaahi Yuusuf oo nin aqoon badan u leh ama saraakiish aqoonta badan dagaalka u lahayd, ayaa madax ka noqday farowla ka mid ahaa. Cabdillaahi Yuusuf mar qura wax dhibaato ah muul ka ridin xuduudda naga dhexaysa, waayo wuxuu garanayay dhibaatada dagaalku leeyahay iyo dhibka uu leeyahay ayuu Cabdillaahi Yuusuf si wanaagsan u garanayay. Waxaa bedelay Cabdiweli Cali Gaas oo runtii ina yaro cagabaruura oo aan aqoon u lahayn dhibaatada uu dagaalku leeyahay. Waxaan aad iyo aad kaloo u hambalyeynayaa ciidamada Soomaaliland ee ku sugan jiidda hore ee shaqaaqadu ka socoto, ee dalkooda difaacaya, ee u dhimanaya, ee u dhaawacmaya iyada oo xaalad adagi ay jirto. Waxaan leeyahay haddaanu nahay xildhibaanadii Soomaaliland, haddaanu nahay ummaddii bulshoweyntii reer Soomaaliland, garabkiina ayaanu taagannahay nagu tashada. Waxaan leeyahay dad fara badan, waxaan arkay dad fara badan oo TV-yada ka hadlaya ummadda ku nool geeska Afrika ee walaalaha ah, wax arrin anfaca maaha. Waxaa dhexdeenna yaalla, haddaynu nahay Soomaaliland iyo Puntland, haddaynu nahay xad international oo caalami ah ayaa dhexdeenna mara. Had boqoladii ka soo tallowda ayaa gardaran ciidanka iyaga jooga Tukaraq iyo dhulka dagaalku ka socdo, waxa ay joogaan xadkoodii. Ciidan hargeysa gaar ay u leedahay mahasa u hadlaysaan ragga waaweyn ee leh madaxweyne Soomaaliland wiil hargeysa ka yimi ka dhigaaya, kama u imanne waxaa loo doortay inuu daafaco xadka Soomaaliland oo dhan. Xaq waxaan u leenahay meel alla meel kasta oo Soomaaliland xadkeedu uu yahay in aanu cagaha ku tagno, inaanu nabadgelyo ku joogno. Ciidanka halkaa taagani ciiddiisibuu joogaa, ciiddiisibuu ku dhimanaya, ciiddiisibuu daafacaya, dadkiisibuu daafacaya. Cidda weerarka soo qaaday ee xadka ka soo tallowday ayaa la yskuma jira ee khaladka iyo gardarada leh. Waxa khaladka iyo gardarada leh ciidanka Puntland ee kolba xadka ka soo tallaabaya.